gudoomiyaha golaha guurtida Soomaaliland Saleebaani Maxamuud Aadan oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xukuumadda cusub ee uu soo dhisay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo sharcinimada dhaarintii wasiiradaasi la dhaariyey. Waxaana uu sheegay Saleebaani Maxamuud Aadan in ka golahan ay kala xisaabtami doonaan madaxweynaha cusub golihiisa wasiiradu waxa ay qaban doonaan, isagoo sidoo kalena tilmaamay in madaxweynaha looga baahan yahay inuu dalka ku hogaamiyo cadaalad. Saleebaani Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: anigu idin lama ogitaa, idin labana aqaan kole nimanka kalu maaha niman baarlimaan iyo waxaa ka yimi madaxweynaha u yaadhiyaaday gool waraawsee la qabta war anigu barako iyo u ducee mooye wax kale i qodqod kuma lihi idinaha qodqodine maxaa soo mariniya sii mariyey maxaa idin daba dhigay kula shaqeeya bil walba bal soo laba dhaane weligii waxaa dhaari jiray de madaxweyne hagee baarlimaankaaga wakiiladaa ku horreyn jiray wakiiladu oo qurabo maaha daweyn baarlimaanku ansixiya yaa gaadhu aanu ansixinno markuu ila horkeeda tiina wax ku qaata oo inay naga run tahay aanan dib u noqosho lahayn. Dadka dimuqraadiga ee doonaya inay horumar gaadhaan nahay isku duubanahay, taasaa muhiim inaanu midna isku duubanna oo dinaan isku reer aan isku duubnayn doorasho ma geli karo. Iyadaa waxaa war nala qaato aqoonsiga iyagii a hortaagneed iyagaa hortaagay dee sii daayay. Intaasaanu ka baryaynaa intii uu maalintii naga ballan qaaday inuu fuliyo, intuu maalintii naga ballan qaaday inuu fuliyo, inuu wadaninimo iyo daacad iyo cadaalad dugruqo allaale wax kalaanu ka rabnaa. Ma jir horumarku uu imanaya, waanaanu israacaynaa. Intaasaynu uga baahanna inuu hogaamiyo midnimo, inuu hogaamiyo iyo walaaltinimo. Dawaariga u diray madaxweynaha la hadlaya ayaga la hadli maayo madaxweynahaana. Markaa madaxweynahaanu annaga xilkaa noo haya, isagaanu kala xisaabtamaynaa wixii iyaga